بارلمان تشرف تبدن حرت وحالو باهي هاي باشا مركي اللي يمادو إن قف قصدي وقعتو لو مدرين لديك عايو إلهي إنك عبزت سوى معالي ذا مدك اللي وحالو باهي هاي قف قصدو هدي وحكا سيكفي رسدان شخصية لبعتو ذلك كنت بتبقون بحاي حرت سوى معالي قف قصدو قبيلك وحي استعمال شعبان شخصية مركي لهذا دانتا شخصي قاو يسوق دنيه إن قبيلك يهيدو كدنيه سنيسو أما دن خاصة كالهاتو أما مدعامها كالهاتو dadka maxabiista ay xabsiga dhexe ku jiraan umada Soomaaliyeed oo dhan ay ka xiran yihiin cid gooniya oo masuuliyad dhan waxay saaran tahay baarlamaanka waxa meesha ka jira oo baarlamaanka shaqadiisi waxa dareemaysa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu shaqadiisi haynin 15 guddi hadii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado horta dhibaatooyinka maanta taagan ma taagnaa lahayn talabaad qabiilka naftirkiisa anuu qabiilkayga hadii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaw waalid ku gardaran yahay markay gardaran yihiin aan dhaw waa gardarantiin xataa waxba toos laha laakiin hadaan dhaw markay gardaran yihiin ee waa saxay yihiin markii laga gardaran yahayna waa gardaran yahay waa laga gardaran yahay aan dhaw horta waxba kuma toosaan horta waxa naga la rabaa anaga inaan noqono qoorti labada garab u dhaxeysa wixii aan ku soo dhaaranana aan ka run sheegno laakiin jacleysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la qataagayo in wax kasta aan la siyaasadeen siyaasiyiinta dhibaatada soomaaliya ayaa ka waay sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kasta aan siyaasad ku xirneyn arrimo bulshada ahaato caafimaad waxbarasho heerka siyaasadeenteena ay gaartay in adduunyada meelaha ugu jirno musuqmaasuqa ceebta foolxumada aa ugu jirno gareedka ugu dambeeya taas waxa waaye xildhibaano qof kasto xildhibaana guddiyo ku jira shaqadiisa ha ku ekaado hana ka shaqeeyo warbixin meeshaan ha keeno tan uu durayana inta baaritaan soo sameeyay horta duro aniga guddiga baarlamaanka waxaan tagnay 2023 Febraayo aan tagnay meeshaas tan kale aniga baarlamaankan markaa imaanay horta xildhibaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexe ee garsoorka Soomaaliya waxa ka jira dartay anigana garsoorkan ka shaqey jiray qof iiga sheekeeyay sida ma jirto ilaahay aan ugu cabsaa afartan sarana waa dad shaqo kale ma qabahay qofki jeclaaleed qofki necbaaleed wax kastoo soo sheegan waxaan cadeyn u keenay waay waxaan cadeyn u heynin meesha ma keenay anaga tagnay Febraayo 2023kii aan tagnay warbixin aan ka soo qornay guddiga joogtada aan geeynay xuquuq lisaanka si gooniyo u tageen arrimaha bulshadu way tageen way dhici weysay sanad markii hore baarlamaanka la fasaxayay in arrinkaas baarlamaanka loo keeno mar labaad aan ku laabanay anaga kiis kasta oo aan soo qorno horta waa dib istaagnay midda kale xeer ilaalinta uma tagnina markaa dhahday ilaahay ka cafiyo oo u tagnay inaad soo ogaatay ahayn rumaan iyo garsuga isaga kiin darsan aan dhihine maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga soomaaliyeed ama kan ciqaabta fiiri qofku markuu racfaan yahay waqtiguu leeyahay racfaankiis kama ahaan karo waqtigii uu racfaanka leeyahay maxkamaddu lagu horgeeyaa kan rumaankan oo garsuga ahayn rumaankan waqtiguu leeyahay rumaan ma ahaan karo 90 bari kadib ciqaabta xataa markuu rumaanka u dhamaaday ka bacdi garsuga markuu yahayna ma ahaan karo qofka garsuguu iska yahay 10 sano ko qof kooyo 10 jeer maxkamadda la geeyo aanan la xukumin sababtaas miyay sheegi kartaa ma difaaci kartaa sababta loo xukumay waa kooyo 10 jeer maxkamadda la geeyay macdeemiya la leeyahay ilaa hadda waxa lagu haysana wax weyn ahayn war ilaahay inta ka cabsootiin horta waxaan iska dhaafa mid kale kiiskan yaa la siyaasadeen Soomaaliya siyaasada beenta iska dhaaf baashaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed anaga ma rabno inaan shaqsi aan taagno waajibaadkeenu waa xabsiga waxaa ka jira duruuf xaq dhaqaale oo nuuc kasta ah waa dumi rabaa waxaa suurtagal ah 1200 qof inuu ku dumo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo wuxuu u baahan yahay in la dhiso sariiro ma haystaan waxay caafimaad ma haystaan maadi iyo diin inta mid ah masaajid ay ku tukadaan ma haystaan waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yahay waxaana sanadkan laga furay 1200 intaas oo gal ala garsoore waxa ku soo aadaya 100 ka badan ma xalli karo marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo kaaliyaasha la badiyo garsoorka lacagaha loo badiyo hadii la rabo waddanka meesha uu ka dhisan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay garsoorka inaan lacag miisaaniyada lacag badan ugu soo dirtid maxaa arrin horta taas ka shaqeeyo oo lacag badan loo soo galiyo meesha
oo lacagta loogu soo daro si ay waajibaadkooda u gutaan oo ay mushaar u helaan ay wax ummadu u sameyn karaan markaas garsoorka naftirkiisa la eedey karaa meesha dhibaatooyinka ka jirto garsoorku waa yar yahay anaga maxkamada saraan tagnay tan gobolkaan tagnay xeer ilaalintaan tagnay meel aan tagin male dadkaas especially garsoorka jooga anaga xilibaano ummad Soomaaliyeed ayagana ma rabno in la dulmiyo dadka meesha joogana inay cadaalad helaan rabnaa madahayna anaga garsoorayaal ma niin hebel aqal dad hebel saxan waxaan rabnaa qofki wax yar wuxuu kubanna qofki waxa ku lahaana inuu wixiisi la helo anagu waan diibne qofki inuu xurriyad helo qof kasta oo ay maxkamaddu xukunto ay xukunkama dambeysa ku dhaco inay cadaalad hesho dadka garsoorayaasha inay dacweeyaa ma la xukuma ama la daayo dadka dambiyada u xiran in ay helaan cafis madaxweyne laakiin macnaheenu ma ahan inaan garsoorka dhibaateynayno garsoorka annaga baxdi garsoorka soomaaliyeeda annagaa meeshaan u taagan u doonno dhibaatada ayaga naftirkooda haysato way ognahay mushaarkooda waa yar yahay xasaanad ma lahan dhibaataa haysato si ayagana in dhibaatada laga dul qaado se shacabku uga dul qaada shacabkuna uu cadaalad u helo xabsiga dhexe waxa ka jiro waa mas-uuliyad annaga dhanna saaran xildhibaanaday saaran tahay walaalayaalo waxaas wax la inkiri kara maaha waxaa laga rabaa qofka cadeyn rabtana waa la wadaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan cabdiraxmaan ilkacasi